golaha wakiilada ee Soomaaliland kala fadhigay ay maantii ugu yimaadeen ee uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa la horkeenay mooshin mooshinkaasi oo ka dhana xilibanada maayarada golaha deegaanka ee Soomaaliland kuwaasi oo xilka laga qaadi doono saddex meelood oo meel mooshinkii maanta la horkeenay golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa u dhacay sida tan waxa golaha loo horkeeday mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeerka 32/2002 oo ku saabsan in wax laga beddelo xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa dowladaha hoose ee tiradoodu ahayd majority 2/3 in laga dhigo civil majority geesta kale markii uu soo dhammaaday shirkaasi waxaa warbaahinta uga waramay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa gawaarkiisana waxaa hadda soo gudbiyay 32 xildhibaan wajiguna wax kale ma ahayn waxay ku saabsan yahay mooshinku xeer baa jiray dee la yidhaahdo xeer 32 oo gobollada iyo degmooyinka khuseeya xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa shaqada banaasabada shaqada dowladda hoose golayaasha deegaanka meeyarada waxaasoo dhan ka hadlaya waxaa kaloo jiray habka duqa ama meeyarka looga qaadayo xilka ayaa iyaduna jirtay marka horta runtii waxa berigii hore ahayd civil majority xeerku wuxuu ku soo baxay berigii hore haldheeri haldheeri waxa weyn micnihiisu markay 12 matalan gabile oo kale ama berbero oo kale markay tiradooda guud ee golayaasha deegaanku 12 yihiin koolamkoodu waa 12 koolamkaasu hadduu fadhiisto 6 baa ridi karaysay markaa koolamku waa 12 6 baa beridaa ridi karaysay dabadeeto waxa waa shay golayaashii deegaanka gabale waxay maraysay 15 meeyar bay rideen burcona waxay rideen 6 markaa meeyar berberi 4 bay riday markii sidaa loo waashay golayaashii deegaanku waasheen ayaa golaha iyagu wax ka bedelay waxa la yiri 2/3 baa laga dhigay yacni matalan halkii 6 ay rideysay 6 xubnood golaha deegaanka ay ridayeen waxaa laga dhigay 14 inay ridaan muddo imika dhowr sanadoodna saas ahayd arrintaas waxay meesha ka saartay golayaashii deegaanka shaqadoodii wada shaqaynayay ninkii meeyarkaa waxay ka dhigtay nin madaxweyne ah nin awooddii ku taklifalah nin siduu doono yeelaho 3 daloolo daloolo ba qabsanaya xildhibaanadii matalan 12 berbera ama 12 gabley 7 buu la saaxiibayaa oo uu siinayaa oranayaa guddida dhulka ahaada salaca leh deetle 14 kale gidaaradaasi ka soo go-aya deetle waa loo taag waayay waddankii maanta uu isbedelo nidaam buu yeeshoo dowlad cusub baa dhalatay dowlad wax saxayso wax bedelaysa madaxweyne wax saxaya oo wax bedelaya ayaa qarankii yimi xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa